xafladan ballaran ayaa lagu soo dhaweeyay wasiirka howlaha guud ee buluuska iyo guriyeynta xukuumadda federaalka Soomaaliya maxamed aadan macalin maxamed soomaali waxaana ka qayb galay dhalinyaro haween odayaal dhaqameedyo xilibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka jamhuuriyadda iyo marti sharaf kala duwan munaasabadan oo soo qaban qaabiyan dhalinyaro ayay wasiirka lagu bariyeen inuu u fudeeyo mas'uuliyadda culays ee loo ogmaday waxayna sheegay inay garab taagan yihiin wasiirka waxaan leenahay soo dhawo xilli aan mudan tahay iyo xilli aan mudan tahay labadaba lagu dhiibay ilaahay kula garab la gala dadkan quruxda badan halkan fadhiyo waxay halkan isugu imaadeen inay ku dhahaan hambalyo soo dhawo tan labaad waxay tahay inaan u mahadcelino madaxweynaha iyo prime ministerka ku garteen xallaha inay ku dhiibaan xilkan wasiir ilaahay xilkan lagu ihmaday ha kula garab galo waxaa shaqo kaa sugaayo sidii horeba ku shaqaynaysay soomaaliya oo dhan dadkan ku soo dhaweynaya ma aha dad meel gaara ka yimid ama qolo gaara waa dhalinyarada soomaaliyeed ku yaqaano shaqadaa lagu bogsanaa una riyaaqay markii lagu magacaabay senator axmed macal cumar nadiir iyo xildhibaan cabdiraxmaan aadan ibraahim ibi ayaa sheegay in wasiir maxamed soomaali uu yahay shaqsi howlkar ah isla markaana uu shaqooyin kala duwan ka soo qabtay dalka waxaa la rabaa markaa tusaale inuu idiin noqdo oo siyaasadda meesha aad idinkuna ka soo bilaabaysaan inay bidhaan idiin noqoto maxamed soomaali oo maanta heerkii ugu sarreeyey ee golaha wasiirada ka mid noqday halka uu soo maray ee jidka dheere uu soo maray waxaa la rabaa dhalinyarada inay noqdaan dhalinyaro han leh meeshay u socdaanna ay yaqaanaan maxamed wuxuu maamulayay 4 years before 4-5 sano ka hor $70 million oo dollar ayuu maamulayay uu CEO ka ahaa shirkadda nadii weyday asaa madax ka ah hadeen ka bandeen qiyaasa marka ammaanada qofka hadduu ilaaliyo ilaahay subxaanahu watacaala sumcaddiisa waa ilaalina maxamed waxyaaba badan idin ka aqoonaan ka aqaanaa oo ah inuu yahay qof aamina wasiirka howlaha guud ee buluuska iyo guriyeynta xukuumadda federaalka soomaaliya mudane maxamed aadan macalin maxamed soomaali ayaa ballan qaaday inuu sidii loogu talagalay u qaban doono waajibaadka loo igmaday dhalinyaradana ugu baahan yahay inay la shaqeeyaan intaa yaroo aan joogo waxaan ballan qaadayaa waqtigi waa nagu yaryahay gadaalaana laga keeno waa nalaga soo doqotuuray baasha 4 bilood aan haysano amaan leydka hadda haysano laakiin 4 bilood inaysan maalinna iga khasaarina aniga ku talagalay qorshayga idinkana waxaan rabaa dhiirigelinta iyo muujiseen iyo garab istaagga iyo muujiseen dhammaantiin sidaas inaa ila garab taagnaataan oo aadan ka leexanin garabtaagii dhalinyarada dalka idinka iska leh anigu waa idinka tirsanahay xoogaha yaraa mas-uuliyaddaasa idin dheerahay dalkana in wuxuu u baahan yahay dhalinyaro idinkoo kale la qaldo dhinaca kale jiro oo lagu shaqaysanaya laga yaabo in asagana naftiisa baabiiyo dad kaleetana uu wax u geysto marka walaalka marka uu dulman yahayna waa loo hiiliyaa marka uu asaga wax dulminayana gacmaha laga qabtaa cabdiqaadir shacab warbaahinta qaranka muqdisho